كورونا احس انا واحد انا عذر كان كورونا الله وهركب وهركب كبري مرق لك عوينا انا عذر كان متخنان وقوي عذر كان حتى هاي وقف مقع له انا هوس صادقنا عذر كان حتى هاي نني ناقص قرسنا نني ناقص فراي انا كم مشغولنا عذر كان حتى هاي لا وقف اس دقالسه انا سيبون بوننا عذر كان حتى هاي انا رهنا انا انه بلا هاي قبل كان كسو جيده لان ديرا هاي لان غابا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبت دوان واني سلام مركز لسكسو نقود وناكسن واني قواه عبد الله عمر ماتن وحارو موضوع غير انك الله الدونك وحلقو ما تقول تاني هاي كورونا يا عذر كورونا سيد الوقود داويلة سو مالدن عذر كلا اصاب بحي عذر كاسنا وحكا لما اهن الحان عمر محل ده هنين عدام قرصتي سو مالد بروبلم قطوة من داس سو مالد الدونك وحكو مش كل سيهين عذر كان فاف وسيد الوغور تقلع ما داولة وقصة هاي اما سيدي دتك لوكال الى علي لهاي سومالين عذر كوز حتى هاي قف مقع عليه او هير غير نلوش كيسي مستقبل سمستي او هير غير انو ملحوينا مراكن كارف دي استرلاد دو دو انا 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 كو مشقولنا انا انا هير كسا مرينا دوك انا كسرينا صابت سومالي دا هير كوز حتى هاي قف مشق انا كو مشقولان هير كوز حتى هاي انا قبيل ee faanal ama qabiil wax ka sheegan Soomaalida heerkooda xitaa ama iskale jiradooda ama cudurkooda dadka adu corona waxa anaga waxa dheena cudurkan corona la waa heerkib kibri maraqa ka caweena anaga cudurkan ma taqaanaan waa qawi cudurkan xitaa waa qof magac leh ina hoos soo dhigno cudurkan waxa tahay nin inaag is gursanay nin inaag is furay inaa ku mashquulno cudurkan waxa tahay la qof is dagaalaysa inaa si buun buunina cudurkan waxa tahay inaa dhahno ani in hebela ahay gobolkana ka soo jeeda laan dheera ahay laan gaaba ahay saana ahay wa inta sukri anaga cudurkeena hal midan ii sheega an maanta xaraa inaan ka hadlo موضوعات السوشيال ميديا قد تكلم يكون مشغول سيهين ماركو كواد أنا جبرت إلهان عمرنا دهايو أقوان أمليه أو كأهن معناها أقوان جبرت سومالي ذو هير قارتي وما شاء الله أكون فرح سنة هني حلم دارو عادت قار أو حنوسا دوم مركا قار أمسك على الرجا قار أو حنوسا جذه كجر نارو فيديو قال أيوك قصة ده أما دتك حنوسا أيو فيديو قال قصة يعني aniga markii hore maalmaha dambe wax kale ma soo aanin balaakiin social media waxa arkay facebook hadii la youtube ka deeno qoto deeno qoto meel waliba social media instagram ka waxa arkaa sawirkeeda iyo la bunbuninaayo ninkeeda hore wax la soo qaadaya la isku keenay shalisana ahad kan kana ahad qof walba oo sawirkeeda soo qaadanay ama sawirkaadii ninkeeda soo qaadanay hal su'aal ku weydiin oo kaliya qofkaas macna sawirkaada soo qaadanaysid heerkii gaartiisantaa ama heerka ee isgaarsiisay adiga ma gaartay su'aalo kaliya ku weydiinaa adiga heerkaas ma gaartiisantahay aabbahaaga ku dhal heerkaas ma gaartiisan yahay qabiilkaaga dhan oo dhees inay hebelaa heerkaas ma gaartiisan yahay gobolkaad ka soo jeedid ama gobolkaad ku dhalatay ama gobolkaad ku faaneysid heerkaas ma gaartiisan yahay oo magaaleedkaaga heerkaas ma gaartiisan yahay maamaya haatan kaartigana muhiimadda ay tahay waxaad ku mashquulaysan gabartaas ninkay guursatay ama gabartaas ninkay furtay tareen inta oo dhamaan la yahay midas umbaan nigu muuqato laakiin ma muuqato qof kasta dadaal ka samays heerkay gaartay adiga heerkaas gaar adiga lagu mashquulo niman waxaad arkaysaa rag oo youtube emailna u soo fadhiistaan gawar dumar ah oo ka magac sareyso heerkaas gaartay inaad ku mashquushido u soo fadhiistid meel inaad ka hadashid waxay guursatay waxay furtay nin ragaa tahay niman waxaad arkaysaa sawiree snapchat emailna soo dhigayaan ama facebookyada comment ka soo bixinayaan sorry talafka gacanta ku haya marka asxaabey heerka gaarsiisantiin fiiriya gabdho waxaad arkaysa sawirkeeda soo qaadanayaan oo caynayaan oo dumar waaba dumarba laakiin nimanka rag waxaa la yaabanaa inay meel soo fadhiista wax ka sheegayaan maxaa kaaga galay maxaa kaaga 15 ah soomaali hal midan ii sheegaa qofku walaalkiina heerkiisa muxuu gaar fiiriya noloshiisa qofkan waa gabar soomaaliyeed oo heer gaartay magac soomaali korna u qaaday
adeer ka soo gaar wees aniga waa gaar waa qof kale oo gaar waay magac ana kor u qaad magac Soomaalida gubarta magac muslimiinta kor u qaaday aniga waxaan dhana way guursatay kani maxaa kaaga galay hadda guursatay deesa guursanin Soomaali hordada ka kacno aniga waxa qabsano aad wax qabso int aad kuriga iska jeefi lahayd oo gubar walaashaada inaad taleefan iska soo gado taleefankana saan u soo qabsatid ama iska soo caysid ama iska wax iska soo sheegtid adiga ma iska jeefti oo adiga nolosha wax u qabsan tirin taasna waa dhib hafantena filaa ana waxa u baahan qof waliba Soomaaliye inuu magac yeesho waxa u baahan qof waliba Soomaali inuu heer maanta gaaro waxa u baahan inuu qof faano haddii aad aragto wadamada kale indha yarta miska leh hindid yahay aad aragto adduunka meel walba kaaga horeeyaan wasiirada kaaga horeeyaan meel walba kaaga horeeyaan magac dhinac walba kaaga horeeyaan anaga Soomaalin shan qof waa oo inta maad magacan kor soo gaartis ee Ilhaan Cumarna kamid tahay waa dad yar oo fara kooban magac Soomaali inta kor u soo qaaday Ilhaan Cumar ma faarxi dad kale mid ahba anaga dadka soo sameeyeen hoos u dhigeena markay wax sameeyaan aan ku mashquulayna dhahayna waxaan ay sameeyeen waxaan ay yeelan Soomaaliye masarka iska deeyno xumaatada iska deeyno waxyaabaha xun aafafilayna iska deeyno iyo mid kale qof walaalka aad ku mashquulaysaa iska day waxba kaaga ma galin qofkii guursada waxba kaaga ma galin wixii isfura laakiin mar walba waxaad ku fikirtaa qofka jecelsha heerko gaaro iyo waxaad ku fikirtaa mar waliba qofka walaalka heerko gaaro mar waliba isku day qofka walaalka inaad dhiirigelisid hadii aad adiga gaar weeyso hadii insaan halkada aad ninka isfura ama calafkooda galagay anaga waxba nooguma galin wala ana wax iga magalin wala adiga wax buka iga magalin maxaa sawirkaad la soo qaadanaysaa gabar walaashad oo guusto haddii ninka cadaan hadoo yahay hadoo muslim yahay hadoo gaal yahay waxba nagu magalin adiga diintiis ma oogid muslimi gaal waxa dhaysa waa gaal diintiis ilaaha ogaanay ma oogaad in ma oogaad sabta anan aqoon u malee adiga aqoon u malee mar gabar walaashad oo hambaliye oo kaliya mustaqbalka semester hadoo ninka yahay haraa oo calaf galagay ma hambaliye waxba nagu magalin adin waxba kaaga magal anagana wax biiga magalin marka asxaabta waa inay baryaa soomaali iska daayay qofka walaalkiin aan hoos u dhigatan iska daayay heer hadda adiga gaar weys qofka walaalka heerka gaar inaan anagana oo nolosha inay noqoto nin inaag isfuray nolosha inay ku soo koobmad soomaalida guuri furitaan oo keliya waad aragtay gabdhaheena soomaalidu kala bar maanta waxaa lagooda dhigasan galmaadan ama garoobi ay koo yar sababtoo nolosha anaga waxa firtana bis inta lays gursan inta lays furo gabdhaheena soomaalida heer ma gaaraan gabdhaheena soomaalida wax ma bartaan kala bar badankood waa aan dad qaar kama hadlaan faahfaahin laakiin dad qaar waxa ka hadlaan nolosha oo aan waxba u qabsaneynin laakiin alxamdulillah wajir gabdh fiican oo sharaf leh wax samaysan aanu shaqaysanayn oo halkan ka karti badan oo jiraan oo ogaha dabcan kulleyba binaadanka ma sinnaan laakiin aan waxa ka hadlaa waxay tahay dhanka negative ka miska dhanka xun mar waliba marka xataa dhamaan midasna iska ilaaliya midasna waa iga talo qof walaalkaaga ha ku mashquulin qof walaalkaaga mar walba dhiirigeli hafanta fila hal su'aal ku weydiinaa adigana gurigaaga iska saaxatid iska soo caytay min taleefan iyo iska soo gadatid iska soo caytay min adiga maanta hadii aad gabartaan waxa fariintan waxa ku socota dadka sawiraha soo qaadanayna dadka iska soo caynaya laakiin dadka kale hadaa adiga dadkaas ku jirin hadaa adiga dadkaas aadan kamid ahayn adiga ta qof nolol qabtanay fiidiyoga kuugu socdo fiidiyogana kuugu muuqsay laakiin fiidiyoga waxa fariin u yahay dadka inay sawiraha soo qaataan soo caytamaya qof yahay adiga sawir gabar facaaga soo qaadanaysa wax ka soo sheegaysid adiga noloshaad maxaa qabsataa waxba ma qabsatid gurigaas aad afarisa hadday ugu badad caruur aad korinaysa gurigaas iska jifta taleefankaas iska haysa ama caruur ma korinayso taleefankaas waxa ku fikiraysa nin magac leh guurso nin six bag leh guurso nin lacag leh guurso laakiin gabartaas facaaga iyadaa nimanka soomaalida xitaa ka magac dheeraatay anagana waxa ku fikirayna bis inaa guursano gabdhihiin soomaalida waxa ku fikirsa inaa guursataa nin magac leh nin saan leh nin kan leh nin noocan iyo noocan ah nolosha dhareeda intasay noqotay laakiin adigu ku fikirtana adiga madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynayaasha adduunka inaa hor fadhiisto dowladoodid maya heerkaas adiga ma gaarin hamigaagana ma ahan hamigaa kuugu weyn maanta waxay tahay nin lacag leh inaa guursatid oo intasoo keliya adigu haddana fool xun sawira dan gabdhan inaan aadan ku moodo waa oga dad badan soo qeynin laakiin waxa ka wada adiga oo rufiyaanka ah adiga oo wax ka hadlaya xitaa macnaha oo u baahno keliya qof facaagna hoos u dhigtid fiidiyoga waxa ku socda dadka negativeka gurinka jirna inagu socdaana kolee baatii ata adiga qof sharaf leh hadii aada qof adiga noloshaad wax u qabsanaysid fiidiyoga kuguma socdo laakiin fiidiyoga waxa ku socda dadka mar walba jecel qofka walaalkiisina hoos u dhigaan qofka walaalkaaga hoos u dhigin qof walba anaga magac noo soo yeesho adoo ku noqonaynaa Soomaaliye anaga nolosheenaysa noqonina kaliya yaa isguursad iyo isfuray anaga nolosheena wax u qabsano
gabadhi aad uga hordhay kaca an fiidiyoga waxa u soo duubay xitaa anima aan rabno fiidiyo soo duub aniga YouTube-ka waa taqaan kuleeba uma aan furan qof bin aadan ina wax ka sheego ama qof bin aadan ina ku difaaco YouTube-kaygu waa an follower macnaheedu inaan sameeyo nolo sheed wax igu saabsan oo gelinaya YouTube-ka soo dhigo laakiin wax markoo ka babato umba ka hadlaysaa afanti rafila aniga mowduucan wuu iga badbatay meel walba aagalo iga soo horeysay waxa kaliya dadka xumaad niman rag soo caytamaan marka arko gawar oo heerkaas gaarsiisan tahay ina maanta soo caysido laga fiican yahay adigana wax qabsawaysa ana fiidiyoga waxa u soo duub inaad dad ku dhiirigeliyo uma ana soo duub inaad dumarka ku caayo uma ana soo duub inaad ragga ku caayo igana raali noqo saxaabta hadii aad hadal qaldan wax qaldan idaho laakiin wax kaliya kasoo xanaaqo xitahay anaga soomaalideen heerka gaarsiisan nahay adduunka maanta waxaa lagu fikira cudurkan sidii loogu badbaadi lahaa cudurka sidii xal loogu heli lahaa laakiin anaga soomaalideen waxaa ku fikireynaa heblaayo guursatay heblaayo la soo fur hebla anaga mar walba nolosheen hoose u sii soo dhacaysa soomaali haddii aanan ani wax keliya ugu qasbi fiidiyoga inaad soo duubi xitaa inaad dadka soomaalida qaar inaad hordada ka kiciyo u baahno keliya nolosheen inay hoos u dhigaan ama mustaqbalkeen ama magaca soorkaas xabta dhammaan aniga fiidiyoga waxa keliya soo duubi inaad dadka ku dhiirigeliyo ama iska dadka ah runta ugu sheego dadka qaar laga yaaba ra'yigayga waxaan waana fikirkayga ama ra'yigayga haddii oo kuleeba hadal xun ama wax qaldan afkayga ka soo baxa dhammaan asxaabteeda waa naga raali gelina ama sixu nagula hadlay waxaa jeclaan maanta qof walba soomaali inuu heer gaaro waxaa jeclaana maanta aan ka tagno dadka dadka lagu mashquulayo sababtoo ah qof isguursan iyo qof isfuray ad waxba kaagama 15 ah anigana waxba igama gelin qof waliba noloshaada qabso faamilkaaga kaa badan caruurtaada kaa badan mustaqbalkaaga ku fikir qof waliba inaad adiga kasii horumari lahayd ku fikir qof magacle markaad aragtay inaad u farxdid inaad adigana kasii horumartay laakiin ha ku fikirin inaad hoos soo dhigtid aan iska dayna qofka xumaatadiisa aan faafinayno asxaabta dhammaan marka fiidiyogan meeshaan kusoo gabgabeyna haddii aa hadal qadan oo iga soo baxna waa naga raali gelinaa dhammaan asxaabteeda waa nay jeclaha iga raali noqda marka asxaabta dhammaan hadana aan igu sii dheeraanin waana maasantihiin haddana waxaan leeyahay hadoo fiidiyo ku cajohanaka ilaa halka baqi inaa hee like saarto waxaba fikirkaagana comment igu soo qor kuliba ra'yiga ayaa ka hadla adiga ra'yiga hadda igu raacsan tahay iga soo horjeedidba comment igu soo qor xumaan la'aan aflagaada la'aan hadoo aan wax qaldan iga soo baxana maradii mar saddexdaa igu soo celina iga raali noqo saxaabta dhammaan ciwaanada social mediagana waa kana igu soo wada darsa snapchatkayga instagramka waana ku maasantahay saxaabta dhammaan haddana waxaan leeyahay maalin wanaagsan jumco mubaarak insha allah waa inoo hee fiidiyogan iyo fiidiyoga dambe bye.